وحينو يال سدح لي دقمو درجدو ذكر لو قاضي وارتا هذا الكتوتة يوض هذا ما يدو fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha guurta Soomaaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Salaban Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaasha golaha ay darajada B1 saxiyeen degmooyinka kala ah Caynaba, Talaax iyo sidoo kale Balagubadle qadaynta dalacsiinta saddexdaas degmo ee golaha guurta Soomaaliland maanta ay u sameeyeen waxa uu dhacday sida tan waxa inoo yaal saddexdii degmo darajadooda kor loo qaaday يا محاكم بركة الدولة السوق بسيل وقال دولنا أحمد يا وطها طبعا يدو وارهرت هذا الكتوتة هذا الكتوتة عمر وياكو ياكو سكت قريي عمر يا سكت قريي واي هاي سيدا قولها وكيل لها قولها وكيل لها سيدا وكاكسو قد بي قد يدكو صوم صوم راي شير قدوك صور نافطي عدي وقولين سيدا ku ansixinay gacanta taaga waayay waxa ogolaaday 24 midna waa diiday 4 waa mustayna ma codaydin 4 taa mustay wax la mustay ma garan waayay saasuu ku ansaxay xeerkaasu wabillaahi towfiiq hore ayaa 4-tii bishii 10-aad ee sanadkii tagay 2022-kii mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland sidan oo kale ay darajada si uga soo dalaceen saddexdaasi degmo islamarkaana ay u soo dalacsiiyeen darajada B golaha guurtuduna waxa ay ku raaceen islamarkaana ku ansixiyeen darajada B sidii ay golaha wakiilada Soomaaliland degmooyinkaasi ugu soo dalaceen Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa